Magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa iman jiray maalin kasta qaad qiimihiisa lagu qiyaasay 3 milyan iyo 200 kun oo shilinka Kenya oo u dhiganta 38,504 dollar. Laakiin maanta iyo laba maalin kor wuxuu ahaa mid qaad ka yimaada soo kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Maanta ayaa waxa yimid qaad qiimihiisa lagu qiyaasay 6 milyan iyo 200 kun oo Kenya shilin ah oo u dhiganta 74,698 dollar. Qaadka badan ee suuqa Garissa soo galay ayaa loo sababeynayaa in ay ka dambeysay kadib waqtigii ay joojisay dowladda Britain qaadka loo igeem jiray, kaasi oo laga daabuli jiray dalkani Kenya. Ganacsatada qaadka ayaa dhibaato soo gaartay badeecadooda qaadka faraha badan ee suuqa ku soo fatahay. محمد عيسى هون كابل تي في غارسا.